Isgaadhsiinta boosaha iyo tiknoolojiyada ee Soomaaliland ayaa warbixin kooban ka bixisay halka uu marayo qabanqaabada tartanka halabuurka samaynta software-rada ee Soomaaliland. Tartankaasi oo loo qabanayay dhalinyarada barata aqoonta IT-ga ama cilmiga la xiriira tiknoolojiyada, ujeedadiisuna ahayd in kor loo qaado dhalinyarada leh halabuurka tiknoolojiyadeed, wax soo saarka ICT-ga ee dalka, iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Waxaana tartankani warbaahinta uga warbixiyay halka ay haatan qabanqaabadiisu marayso. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada ahna agaasimaha cilmi baarista iyo halabuurka tiknoolojiyada ee wasaaraddaasi, Yaasiin Cabdiraxmaan Waciis: waxaan doonaa inaan halkan idinku soo gudbino warbixin kooban oo ka hadlaysa halka uu marayo tartanka iyo halabuurka software-rada Soomaaliland oo shaacintiisu ay bilaabantay bishii 11-aad 15-keedii 2020, taasoo si rasmi ah uu wasiirku uga shaaciyey shirweynaha ICT-ga Soomaaliland ee 2020. Waxaa dhammaanaysaa marxaladii ama wejigii koowaad ee tartanka halabuurka samaynta software-rada ee heer qaran ee Soomaaliland. Waxaanu ku eegyahay 10-ka bisha 2-aad 2020 oo ku beegan beri hadduu Alla idmo. Sidaa daraaddeed waxaan la socodsiinnaa cid kastoo danaynaysa inay ka qayb qaadato tartanka samaynta software-rada Soomaaliland inay haystaan fursadii ugu dambeysay ee ay kaga soo qayb geli lahaayeen. Marka waxaan la socodsiinnaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan cid kastoo danaynaysa ay muddada yare kooban ee hadhay inay kaga faa'iidaystaan hadduu Alla idmo. Sidaa daraaddeed waxaan la socodsiinnaa cid kastoo danaynaysa inay ka qayb qaadato tartankaas inay fursadda hadhay ay ka faa'iidaysato, sida ugu dhaqsi badanna ay ku soo xareeyaan waxa weeye software-rada ay doonayaan inay ku tartamaan. Wixii ka dambeeya 10-ka bisha 2-aad 2020-na lagu dhawaaqi doono wejigii 2-aad ee tartanka. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Telefishka Saa, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.